anoo sii jeeda waa tii dhibaaxada igu dhufatay. Waxaan soo u sheegayaa wixii i daawaday inaanan naagta i dhibaaxday aanan lahayn edee markii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jamaca wanaagsan daawadayaal meel kastood wada joogtaan. Kusoo dhawaada halkani waa Bidan Media. Waxaan rabaa insha allah maanta halkan inaan kaga hadalno. Waxaan wada ogeyn maalmahan in baraha bulshada lagu waday maamo Soomaaliyeed oo maamo kale oo Soomaali iyadana mataqaanay ay dharbaaxday dhacdadani kolley waxay dhacday waa maalinkii shirgudoonka Jamhuuriyadda Soomaaliland mataqaanay la doortay yay ahayd marka laga soo baxay shirka. Soomaaliland saan la wada soconayba doorashadii hadda mataqaanay ka dhacday waxyaabo badan oo taariikhi ah yaa mataqaanay ka dhacay oo ay ka mid tahay doorashadii Batuun barkad Batuun oo ka mid ahaa oo codka aatay ee farad badan mataqaanay kusoo baxay. Waxaa ka mid ahaa in shirgudoonkii ay mataqaanay ay la wareegeen nimankii mataqaanay mucaaradka ahaa ee xisbiyada mucaaradka ahaa. Marka taasina ayay tusinaysay dimuqraadiyadda iyo halka Soomaaliland hadda mataqaanay ay u socoto iyo dhabaha mataqaanay ay qaaday. Taasi ka hadli meelna waxaan ka hadlayna waxaa weye markii arrintaasi ay dhacday oo xisbiyadii iskugu tageen hoolkii doorashadii halkii ka dhacday lagu kala adkaaday oo lasoo dareeray. Yaa waxaan arkaynay baraha bulshada maamo Soomaali oo wariyo wareysanayo in intay waa tamaam kale lafaal darbaaxa ah ee ku shariisa ba kadin waxaan maqalnay iyadoo leh hooyo maxaad igu darbaaxday maama maxaad igu darbaaxday. Taasi marka waxay noqotay ay keentay marka in hadal heen badan bulshada mataqaanay ay soo jeediyaan qaarkood inaha warmaamadu dulqaad badanaa qofkii darbaaxay iyo mataqaanay leedahay hooyo maxaad ii darbaaxday iyo wax lamid ah. Qaarkoodna eeba lahaayeen waxaa weeye dulqaad ma ahan wax kala jir. Calaa kulli xaal hadda maamadii la darbaaxay dhibka loo geystay way hadashay waxayna ka warantay sidii ay wax u dhaceen. Waxay tiri anigu waxaan mataqaanay horto aan ku guuleysanay in aan helno gudoonka kulmiyaha halkaasi mataqaanay guuldarro ay kasoo gaartay laakiinse qofkan dhibaatadii ii geysanayo wax aqoon oo hore oon isku sii lahayn ma jirin aan ka ahayn salaal iyo inaan kor aan iska naqaana keliya. Markii darbaaxadan igu dhacdayna qoftii ay carartay oo tagtay laakiinse waxay tiri haddaan la kulmi lahaa meesha waxba ka dhici lahaa halkaasi meesha boontiya kaga tegay oo waxaa weye dulqaadkii dadkii ay sheegayeen maamada horta meesha ayadu ku weyday. Inkasta oo kulley sidii hadda laga dheehanay lafteeda ay tiri wax kastoo isoo gaarayba xisbigayga oo guulaystay baa mataqaanayaan ku ilaawayaa. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba arrintaasi mataqaanay way dhacday lagu kala bax marka codadka maamada oo mataqaanay honkeebal ay wareysatay xuquuqdana iyada honkeebal ay leedahay bal marka hore ila yara daabo. Waxay u dhacday waa tii shirgudoonka lagu dhawaaqay waa tii lagu kala badiyey waa kii xusbiga iyagu badiyey haddaan nahay isbahaysagaygii adwanagii badinay. Waxay jirtaa inaan farxaddii aan calankii wadani la soo baxay ilaa iskoyskii aan inta ka soo baxay wadada madaxtooyada soo maray ayaan calankaygii wadani iyo guul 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 ku dhawaaqay. Gabadhana halkaasi kasoo socotiya gabadh kale gabadh dad aan isu yaqaanana waanu ahayn laba xusbi aanu kala ahaanle de dad intaanu sasalaana isbaridii aanu ahayn oo markay doonto igu dhisho kulmiye wadani cayda anaga kulmiye caay jiray aan colaadna ku kala qaadan jirna nabad nabad baan isoran jirnay anoo sii jeeda waa tii dhibaaxada igu dhufatay. Waxaan soo u sheegayaa wixii i daawaday inaanan naagta i dhibaaxday aanan lahayn ede markii aan ku dhaqaaqay gabadh naagtii la socotay
أيانا نقول كل هذا ما حيقول البحر ما كل هذا سكتوب هي أنا تناقش البحر ما ورا كرو هذا ما حد يقول البحر ما كي وتي عرفتي إن أنت البحر هذا كهرين ورئيسه أينا ونوري ورئيسه كه قاعدين ما واحد شرتي أتسكلا صوب بحدين جودها اللي وصل كله بديه جودها أيضا ما يدسكو صار ترى مسكو صار ليسان ما يسمعنا صلي اسمعنا لين واحد قالوا نقد حينا ما يشرين جود هذه كل مية قبص ضي فراول بيسدي إلى كوش بتاي دار سلمكي جود هذه كل مية قبص ضي أبدا نساو هاي صدونتا هم بيتاي هم بيت كبار دوي جود بحر أقول إنت هلاك بيدين حي سمر خا كبار أنت إسكو حافظنا منهن هذه أقولنا حتى نسرنا تد سلاما أيان وهاي تي أنا سو شيء أنا مركن على كر والقينا جاي وطنية جوش جوش هاي ويجا صار بحر شو قيمة أوران مركسي شيء أنا بيجا طويلة هيك إلى هيك طي ما دي بسمان أنا جوا أنا وايا وأنا ديدي كل شد وحي لكن لهاي قفط القاد بدن ويان مركا أي مودة يعني مكسنا دي قاعد روتين مركي هراء لهاي إدم حد يقول الباح ذي وحلا وقف هذا ضد القاد بدن إيه إمك واحد شكت لكن سئنا أنا يده وشيبي bulshadi markii hore aaminsanayeen in qof tulqaad badan tahay ku lahayd ee dumaxaad ugu dirbaaxdo aad ku amaanay bal ka waran maxay oran doonaan imi anigu yada ma lahayn manaad dirbaaxay ku dhufatay das aad suura galba ma noqon kartaa eedo markii way carartay ana waa ki wariyay qabtay markii dambana waa ka daba tagay waan gaaray askar baan kala qabtay oo la kala gaxaysay oo waan la kala gaxeeyay imikii hadana guudarada kulmiyo buu guudaradii ay guudaraysteen iyo guushayadii wax walba waxa ku ilaabayaaba bacdana baa guuleystay oo 22 doorasho degmo ayaa la qabtay 22 ki xabada gabiilaba iyo 22 ki xisbiga wadaniba hoggaaminaya 6 gobol ee Soomaaliland shan baan hoggaaminayna shir gudoonkiina waan hoggaaminayna الحمد لله رب العالمين إلهي بام هداله وحاسن وحي يقول عن قدرتي أنا وان قول استي هداني مكيس كان عفنا نبى الهواية وما قول استي بقى دم وحلي لي سمر وحكم مع هذا دم أنا كنت أقوم حي دوسة دي سوي قاضي تل كي ما من حي استي ما ولا حكم هاي ما حاولت كل مية كسي قواسي تيجالي سياسة وحكم كابنا يدور رجع يو دجال كي يجع عنك هذا الكل إلا دمر كي بيمك سو قاضي way soo gaadhay dumar ka yaga baa ugu culad xun ee daanigu waligaa hata anigu khaas ahaantayda ma ka hor waligaa u dubanaha ka badiga xisbigayga hoodala baabaayna waxaan galay xisbiga wadani waxaan galeyna markuu ururka aha ilaa xilligaana waa la jooga inta cidigu nacab iyo cidigu jecel inta noolahay waa la joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi madaxweynaha intaasi waxay ahayd وهذا الكلمة مرة شرح السي سدى أي واحد عين قلت كده عندي ما وده أجنو هرجيسي ما تغريه وحين هاد حرونتا نقولها وكيل هذا شمال الله قف كده ربح هذا جيسينا إذا ما تغنى وحين هاد حلبان تلو جيسينا حلبان بيد ما تغريه هاد كل هيك سووا ضبحين لو اعتذر سنقص أيضا إيه يكده عضي شرح هذا سجود بما تغريه يكبس داو ديال انت برنامج كان متكحي كل بعد اي بعيد مو حيدك قلت لينا ساس النبات قل